munaasabad bilowno si heer sare loo soo agaasimay isla markaana u reebana isugoojinta macalin xamse tudhaale oo ahaa macalinkii toddobaadkii ugu dambeeyey gudaha magaalada burco ka dhigayay casharo ku saabsan qaabka fagaara ku hadalka waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda adis marti sharaf oo tiro badan iyo weliba ardaydii uu soo dhigayay macalinkani toddobaadkaasi casharada kala duwan caweyskan bilan ee sida heerka sare loo soo agaasimay waxa uu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii tababarkan qaadatay ee ka faa'iidaystay oo dareenkooda ku cabiray qaab gabi ah waxaana hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxaan u soo istaagay inaan tiriyo maaso maasadaas oo la magac baxday tudhaale runtii waxaad maqli karteen macaanku wuxuu qoray buug bacdina buugga wuxuu bixiyey tudhaale magaciina isaga ayuu qabsaday wuxuu furay machad machadkana waxaa loo bixiyey tudhaale isla mar ahaantaasna waxaan jeclaystay in aan tiriyo maanso ku magac dheer oo aan ugu magac daray macalinkayga xamse siciid maxamed tudhaale waxay ku bilaabi doontaa sidatan taariikhuhu waa qoraal saxna waa yaal la sugay tilmaan bay leeyihiin tabaa loo muujiya maantana tiirkii cilmiga tudhaalaa toosiyo tacliintii noo taye aqoontii nagu toliyo tusaale waxaan ku dhigay qof aan taadaba ogeyn sidee taladaadiyo wuxuu maankaagu tabo isagoo ugu tabi kartaa guddoomiyaha jaamacadda adis cali cashuur ayaa ardayda tababarkan ka faa'iidaysatay ugu hambaliyeeyey islamarkaana ku dhiirigeliyey inay sii wadaan waxbarashada kala duwan waxay iyaguna halkaas hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada burco waxaana hadalkoodii ka mid ahaa alfad weyn ayaan qabsan doonaa laysku arki doono waxaan idiin rajaynaya intiina halkaa fadhida inaad noqontaan in dhammaantii ku guulaysta barnaamijkii iyo ashahaadooyinkii loogu talagalay intaa kadib machadka tudhaale waxa uu ka dhisan yahay hargeysa laakiin burco maanta waxayna marti gelisay oo barnaamijkeena inoo suurtaystay inuu inoo qabsoomo marka annaga iyo xamse tudhaale laga taga xaqiiqatan waa jaamacadda adis waxayna sisay ardayda qaybteenu ku qoraynay waxayna sisay hoolkeenu ku dhiganaynay waxayna sisay materiyaalkii oo dhan waxaa inoo fasaxday galaasyadeedii jaamacadda afartii cishaynu dhiganaynay arday baa dabada ahayd qodhi iyo xerad imaanay sacab mar iyo labaabay naga mutaysan jaamacadda adis haddii aan la yar kaftamo waa jaamacadda dhallinyarada jaamacadda adis waa jaamacadda haldoorka jaamacadda adis waa jaamacadda cid kasta oo doonaysa inay gobol ka soo baxdo runtii garab istaagta haddana inaga inoo ogolaaday inaan aqoonta xamse uu sido bartan kaga faa'idaysano guddoomiye cali cashuur waxaan leeyahay ilaahay kaajisa ay siiyo mahadnaq anaga waan ku siino kolleytoole wax badan tari maayo laakiin abaalka xagga ilaah unba insha allah aga abaal marinaya haddaa la idmo xamse maxamed siciid kolleytoole waa inaanu saaxiibanahay in badan aanu isnaqaanay markaan ku lahaa burco aqoonta uga faa'iide wuxuus lahaa kolleytoole dad badan ka faa'idaysan maayaan laakiin markuu arkay baahida loo qabo iyo dadku si ay uga qaadanayaan aqoonta uu siday ugala baxayaan habeenkii kolleytoole siday ugu mahadnaqay isagunba ogaa wax kolleytoole reer burcana loogu mahadnaqo weeye gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay macalin xamse tudhaale oo dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardaydii ka faa'iidaysatay muddadii toddobaadka ahayd ku sugnaa gudaha magaalada burco ee casharada kala duwan uu ka bixidayay waxaanu yidhi odhah carabiya waxay ahayd alcilmu albaxru laa saaxila lahu cilmigu waa bad aan lahayn xeeb taas macnadii waxa weeyaan inta aad nooshahay haddii aad isku dayda inaad waxbarato ood waxbarashada dhammayso suurtagal noqon mayso inaad waxbarasho dhammayso wax kastood barato sababtoo ah waxaynu ognahay inuu cilmigu yahay wax ballaadhan ilaahay subxaana wa tacaalaaye uu yahay ka cilmiga iskale cilmigu agtiisa yaallo si aanu bilaadanku koobi karin sidoo kale waxaan idiin sheegay inaydan ahayn maanta public speakers amase caawa oon idinku celinaya welina sababtoo waxaa taagantihin kadinkii public speakingka laakiin waxaan idin hubaa inaad aniga iga hadlayna aati aad qiimeyn karaysaan qof public speaker oo meel soo istaago idinla hadlaya inuu qofkaasi yahay professional public speaker iyo inaanu ahayn waxa kale oo aad ka mara kacaysaan inaad barateen itikiskii ama waxyaalihii looga baahnaa amase shuruudihii looga baahnaa qofka public speakerka ee hadlaya macalin xamse tudhaale oo ka mid ah xarunta tababarka ee tudhaale ee ku taala magaalada hargeysa ayaa toddobaadkan waxa uu dhiirigelinaya ardayda kala duwan ee magaalada burco uu u barayay qaabka fagaarka hadalka taasoo arday tiro badan oo ku sugan gudaha magaalada burco ay ka faa'iidaysteen muddadaasi cabdirasaaq cabdilaahi sheekh adan amsakarato telefishinka madax bannaani somaliland spetland magaalada burco xarunta gobolka togdheer